Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray awaamir kala duwan oo ku aadan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in laga qaado carruurta ku dayacan wadooyinka oo ay ku jiraan kuwa maandooriyo ku isticmaala wadooyinka magaalada. Taliye ku xigeenka ayaa sheegay in sidani oo kale kol hore taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya booliska ay ururiyeen carruur sidani oo kale ah. Waxa uuna sheegay in arrintani loogu gol leeyahay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, amarkaasu wuxuu oranayaa waa in la ururiyaa dadka carruurta darbiyada daadsan ee agoonta iyo micinlaawayaasha iyo kuwa kale oo daroogeystayaasha oo derbi jiifka, taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka. Siyaasadda ciidanka booliska ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka micinlaawayaasha iyo carruurta agoonta iyo kuwa daroogeystayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan, si bilicda magaaladuna u horumarto, nabadgelyaduna ay qayb uga qaadato. 2015-kii sidaad ogtihiin, 2015-kii sidaad ogtihiin, taliska ciidanka asluubta wuxuu ururiyey dad gaaraya carruur gaaraysa iyo kuwa micinlaawayaasha oo gaaraya 360. Maanta waxay diyaar u yihiin iyagoo waxbarashadoodu u dhowdhowdahay, iyadoo noloshoodu dhisan tahay, waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo. Markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana, sidaasoo kale baynu u samaynaynaa Ilaahay idinkii, waxbaana baraynaa, waa dar yeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa Ilaahay idinkii. Saharwadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.